الله نحرسته فيق بشير عبد الله عثمان أهرانتي بشان كوغيري ودالك دبديس أيا ديارات سيدميت كيسان لغسو دجي قرون كدياردا عبد الله يوسف مغالادة قالكعيو مرحوم كواس لغو سمي مغالادة قالكعيو حقوب جوغا مدحوينها بونتلان كوحيقين كيسا لبادة قول اي حكومة دا اسمو إدو إساي كلمت قداها دالك دبديسة طمان مدحدة كالدوان اسم دا علم دا أيا ايبو ودي مرحوم كينو جنان فردوسة كورابي ومدي وكبحنا سمري إيمان ايبا كسيو ilaahay samiriya iimaan dhamaanteen guud iyo gaar ahaanba allah ina ka siiyo ilaahay isagana naxariistii jannaha siiyo intii haatan faatixada u soo martay oo ama meesha joogtay ama soconaysana ilaahay waxaan ka baryayaa waqtiga ay u soo bixisay iyo waddada ay u soo martay intii socotayna in ilaahay safar salaamo yeelo intii joogtayna uu sababalool yeelo faatixada ay u martayna ilaahay inuu u anfaco oo u aqbalo isagana ilaahay waxaan ka baryayaa isagaa hiile ilaah baa hiile ilaahay ha u hiiliyo ilaah baa naxariis le ilaahay ha u naxariisto ilaah baa gargaar le ilaah ha u gargaaro innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun waxaynu isugu nimid fiiq bashiir cabdillaah cismaan allah u naxariistee walaalkeen oo geeriyooday dhammaan murwooyinkii iyo caruurtii iyo deegaankii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistiisa waasaca ah inuu ugu deeqo. Waa sagootinay, ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu soo dhaweeyo. ilaahay waxaan uga baryaynaa su-aasha inuu u fududeeyo, naxariistiisa u waasiciyo, jannadiisii addoommahiisa uu u ballanqaadayna ilaahay geeyo. ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu dambi dhaafo, jannadanka jannada ugu sarreysa, jannada firdowsa inuu geeyo, inuu qabriga u waasiciyo, eheladii iyo dadkii uu ka tagayna ilaahay uu ka samirsiiyo. Dhammaan muslimiinta ay reer Puntland ugu horreeyaan iyo muslimiinta oo dhanna uu ka samirsiiyo. inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun allahu dambi dhaaf waxaan ummadda soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan reer Puntland meel kasta ay joogaanba uga tacasyadaynayaa geeridan naxdinta leh ee ku timi fiiq bashiir cabdillaah cismaan oo bisha shanteedii ku geeriyooday caro yurub khaasatan dalka Sweden waxaan eheladii qaraabadii asxaabtii isimada soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba uga tacsiyadaynayaa geeridan naxdinta leh ku timi faqiye bashiir isagana waxaan leeyahay ilaahay naxariistii janno ha ku geeyo innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun kulna sadaqatul mawt waxaan anigoo ku hadlayaa magaca dowladda iyo shacabka Puntland aan rabaa inaan taxsi u diro oo ummadda soomaaliyeed guud ahaan gaar ahaan reer Puntland geeridaas ku timid fiiq bashiir cabdillaah cismaan taariikhdiisa iyo wuxuu soo maray iyo wuxuu ahaaba intii la yiri ayaa ku filan wuxuu ahaa shaqsi qiimo weyn ugu fadhiya soomaaliya u soo shaqeeyey wax badan ku soo taray ayuu ahaa kuna soo tabcay innagana waajibkiina ka saaran waxay ahayd inaan u ducayno ilaahay u baran inuu naxariisto intii uu ka tegay oo qoyskiisa dhow ay ugu horeeyaana waa naga wada dhintay dhammaanteene in ilaahay uu samir iyo iimaan ina ka wada siiyo maxamed axmed telefishinka star magaalada gaalkacyo